madasha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadii ku guuleystay saddexdan qandaraas oo ay hore u shaacisay guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland waxaana madashaasi ka soo qayb galay xubnaha guddidaasi guddoomiyaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo shirkadii tartankaasi ka qayb galay iyo mas'uuliyiin kale maalintii Salaasaha baa la baahiyay wuxuuna 6 November maalintii Salaasaha buu xulmay 2018 ka tartankaasi oo maanta aan iskuwada aynu ogeyn dhammaanteen maalintii isugu keen dambeysay aynu ku ballannay guddoomiyuhuna uu shaaciyay oo yidhi haynoo ah 17 bisha oo maalin sabta ah sabtida ah oo maanta guddoomiyaha go'aanka inuu sheegi doona anigu ku duulina siyaasadda madaxweynaha kari laba ninkaba wada qosliso halkaana waxay cadaaladdu ay nala muuqato inuu ku guuleystay annagoo cidna garabka saarayn inaanu ka jeedino oo san horeba u nidhi ah ilaahow aqoonnaha nagu cadaabin Nuux Maxamed Xuseen guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadii ku guduleystay qandaraasyadii ay hore u shaaciyeen guddidaasi soo gudbinayna saddexdii mashruuc ee aad ku tartamayseen go'aankii kama dambeysta ahaa oo ah garoonka Alamsey Stadium dhismaha wasaaradda maaliyadda dhismaha jaamacadda Hargeysa garoonka Alamsey Stadium waxay isugu soo haray laba shirkadood Habon Construction iyo Oriental Construction waxa ku guuleystay Habon Construction inay rooga garoonka Alamsey Stadium ay dhigto jaamacadda Hargeysa waxay isugu soo haray saddex shirkadood Alin Construction Madeira Construction Al Yusuf Construction waxa ku guuleystay Alin Construction dhismaha wasaaradda maaliyadda waxa shorti li soo galay saddex shirkadood Toyabis Dilato Construction Madina Construction waxa ku guuleystay Dilato Construction ugu dambeyn waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii ku guuleystay dhismaha qandaraasyada iyo shirkadihii laga guuleystay waxaana adaladoodii ka mid ahaa oo horeba waan ka soo qayb galay oo aan qandaraasyo hore aan ku guuleysan maanta inaan ku guuleysano qandaraaskan roogdhigista magaalada Burco aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ay ugu weynay Hargeysa ayay shirkadani soo dhigtay qandaraasada qaranka hawsha ballaaran ay ino hayaan waxay ino qabteen waxaan u badan sugeynay waxaan leeyahay halka ka sii wada dadaalka sida ay si ka fiican u sii wada anagu ka shirkad ahaan waxaan ballan qaadayna maadaama aan ku guuleysanay mashruuca ama dhismaha loo dhisay jaamacadda Hargeysa inaan sidaan u soo xareysanay aan ugu guuleysanay inaan dhismahan aan waxaan u arkaa inay wadaan si habsami ah oo cadaaladda ku dheehan oo aan qofna eex ku ahayn aniga waxa iga horreysay tribkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan soo garay saddexdii la kala saariyay shirkadda Tayadis si cadaaladana loo kala saaray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddida qandaraasyadu maanta waxay marinayaan iyaguna inay hagaajiyaan taraskii subcadda si ay noo kasban lahaayeen maanta aan ku guuleysanay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalintan waan ku faraxsanaa maantana waan faraxsanahay waliba farxadda waxaan aad sii farxi jiray maalintan waaye aad baan sii farxi jiray oo maanta aan culays badan i saaran yahay Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.